daawad yaal ku soo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furud daawad wararkii ugu dambeeyay fal celin la yaab leh ayaa ka soo bixaysa weerarkii lagu qaaday hotel SYL isla markaasina rag mas-uuliyiin iyo xildhibaan ah laga soo badbaadiyay haddaba ninka ugu mucaaradsan dowladda federaalka soomaaliya xildhibaan mahadsanaad ayaa yidhi al-shabaab iyo madaxweyne farmaajo waa shirko haddaba taasi wuxuu ku qeexayaa door dhowr qodob ayuu kasoo saaray isla markaasina sheegay in dhammaanba dadkii halkaas lagu xasuuqay uu qariyay isla markaasina farmaajo uusan ka tacsiyadaynin maxaa aniga lay baarayaa oo ninka shabaabka ah ee goobta SYL soo gaaraya aan loo baarin haddaba shabaab iyo farmaajo waa shirko dowladda iyo shabaab waa shirka ayuu leeyahay haddaba falcelinta ugu hadal haynta badan weerarkii xalay ayaan halka qodob iyo qodobada xiga aan kusoo qaadayna daawad yaal nala joogo subscribe-saar calansida media xildhibaan mahadsanaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii khasaaraha dhaliyay ee xalay lagu qaaday hoteelka caanka SYL isla markaasina fooda ku hayo filla soomaaliya kuna yaallo magaalada muqdisho gaar ahaan meesha uga amni badan xeendaabka ay dowladda maamusho mahadsanaad oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee ka tirsan facebooka isla markaana ka tacsiyey dadkii ku dhintay weerarkii ayaa sheegay in khasaaraha uu ka badan yahay sida ay shaacisay dowladda isla markaasina ay qarisay gebi ahaanba khasaaraha rasmiga ah sababta ay u qarinaysana lama oga xildhibaanka ayaa sheegay in dowladdu ay qarinayso in la ogaado khasaaraha rasmiga ah isla markaana warbaahinta loo diiday inay soo tebiyaan weerarkaasi iyagoona su-aalo geliyey arrintani uu tilmaamay inuu muujinayso in shirka lagula yahay kooxda al-shabaab isla markaasina shaarka oo keliya u kala duwan yihiin sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweyne maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo inuu uusan hor imaanin una tacsiyeynin shacabkii marka ay dhacaan weerara noocan oo kale ah balse marka ay ka dhacaan cirifka ugu dambeeya ee dunida uu islamarkiiba cambaarayo islamarkaasina ka tacsiyeeyey madaxweyne farmaajo haddaba qoraalladii oo sida rasmiga ah usoo qoray waxay ka mid ah sida tan al-shabaab shirko ayaa lagula yahay weerar kasta oo xamarka dhaca war saxaafadeed ayaa soo saareen ciidamada booliiska soomaaliyeed ee lagu sheegay in weerarkii xalay maleeshiyaadka al-shabaab ay ku qaadeen hotel SYL ay ku dhinteen 3 qof shacab ah iyo 2 askari sidoo kalena ay ku dhaawacmay 15 qof ayuu yidhi mahadsanaad oo qoraalka dheer sii waday ayaa waxauu yidhi ilaa hadda xogta aan helayno isbitaalada muqdisho waxay sheegaysaa in dhimashada iyo dhaawaca intaasi aad uga badan yihiin intanaga dhimatay allah u naxariisto ayaan leeyahay inta dhaawacmantayna allah u boogadayo eheladii iyo asxaabtii iyo shacabkii soomaaliyeedna samri iyo iimaan allah naga wada siiyo ayuu yidhi dhanka kale dhibaatada xalay ka dhacday hotel SYL kuwa badan oo kasii horeeyeyba al-shabaab shirko ayaa lagula yahay dhowr sababood ayaan u sababaynayaa ayuu yidhi haddaba qodobka koowaad waxa uu yidhi hotel SYL wuxuu ku yaallaa iridda madaxtooyada dhowr boqol oo tilaabo ayuuna u jiraa hoyga madaxweyne farmaajo aniga xildhibaanka ah dhowr barood oo ciidamada amnigu joogaan ayaa la igu hubiyaa kahor inta aanan gaarin goobta SYL goobtaasi marka yaa geeyey oo yidhi nimankan haddii aan shirko lagula ahayn oo yidhi al-shabaab anigoo xildhibaan haddii sidaan lay baaro raggaani maxaa loo baari waayey taasi caddeyn koobaad ayay tahay shirka ayaa lagula yahay labo weerarkii xalay waxaa ku dhintay uyidhi kuna dhaawacmay dad isugu jira shacab ciidan iyo mas-uuliyiin dowladeed laamaha amniga waxaa la amray inay qariyaan khasaaraha dhimasho dhaawac iyo burburka hantiideedba ee weerarkaasi ka dhashay si aan loo ogaanin ilaa iyo haddana warbixinta looma ogolaanin inay tagaan goobta warbixinta looma ogolaanin inay tagaan goobtii dhibka ka dhacay marka cadowga ku dilayo iyo midka adigoo dhibanba dhibaatada kugu duugaya waxay ku kala duwan yihiin haddii aan shirko lala ahayn al-shabaab ayuu yidhi maxay kula duwan yihiin kii qariya iyo kii wax dilayba waa shirko saddex weeraro badan ayaa magaalada ka dhacay mudane madaxweyne maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo talada dalkani hayo dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay dhowr kun ayay kor u dhaafayaan waa dhif iyo naadir madaxweynuhu ummadda inta hor yimaado in uu uga tacsiyeeyo dhibaatadii soo gaartay ee naf iyo maalba leh habar ama oday gaal ah haddii uu cirifka ugu dambeeyay dunida uu ku dhintana isla saacaddaas loo tacsiyeynayaa ayuu yidhi marka maxaa loo hakranayaa ayuu yidhi shacabka mas-uulka laga ahaa haddii dhiiggooda aan shirka lagula ahayn uu yidhi ururka al-shabaab lambar afar mahadsanaad oo hadalkiisa sii wada ayaa yidhi lambar afar al-shabaab hadda waxaa canshuur xaddhaafa ay ka qaadaan degadda eraboorka suuqyada dukaamada gaadiidka iyo guryaha la degan yahay ee magaalada muqdisho dowladdu waa ogta wari ilaa haddana hal tilaabo dhankooda looma qaadin si shacabkani loo badbaadiyo hantidooda loo badbaadiyo marka sidaas arrintaani ku dhacday haddii aan shirko lagula ahayn al-shabaab maxaa tilaab loo qaadi waayey shaatiga iyo shaabada ayaa u kala duwana wari shaqada
waa la isla hayaa oo weli waana isku mid. Hase ahaatee, ninkaasi oo aad u mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka wuxuu leeyahay sani cadaalad ma ahan. Sidee Al-Shabaab ku galeen hotel SYL? Maxaase kadib dhacay arrintaasi? Yaa u fududeeyey abaaro 7 fiidnimo ee xalay dagaalyahanada hubaysan ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hotelka SYL magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhex yaallo xeendaabka laga ilaaliyo madaxtooyada fila Soomaaliya aadna loo ilaaliyo. Weerarkan oo ka duwanaa kuwii laga bartay Al-Shabaab oo ku bilaaban jiray qaraxyo iyo miinooyin oo isdaba yaalla ee meesha ay galayaan dagaalyahanadooda uga hor mari jiray, ayaa waxaa fuliyay 5 nin oo soo xirtay duutaha ciidanka booliiska ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee, arrintaasi ayaa waxaa la leeyahay mid fajac ku noqotay. Rakan soo qaaday weerarka ka yimid dhinaca isgoyska ceelgaabta ayaa si ay gudaha u galaan hoteelka waxay iyaga iska dhigayaan jaranjaro kasoo boodeen derbiga dheer ee dhabarka dambe u wareegsan hoteelka SYL. 2 ka mid ah 5 dagaalyahan ayaa goobtaasi lagu toogtay, waxaana gudaha u galay hoteelka 3 ka mid ah dagaalyahanada hubaysan, kuwaas oo toogasho ka bilaabay bannaanka iyo gudaha hoteelka islamarkaasina dadka mid ugu gaarsanayay. Hoteelka waxaa ka dhacay 2 xafladood oo mid ahayd bandhigga buugaag lagu soo bandhigayay, halka kan kale ay ahayd casho sharaf loo sameynayay siyaasiyiin iyo waxgarad. Maanta Muqdisho ugu qayb galay caleema saarka gudoomiyaha midnimada beelaha Habargidil Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. 3 nin oo ay u suurta gashay inay gudaha u galaan hoteelka waxay ugu horreyntiiba toogteen 3 oday oo ka mid ah odayaashii ku casuumnaa goobta oo ay kulmeen barxadda hore ee hoteelka, islamarkaasina shabaabkii 3 oday ku tiriyeen. Dagaalmayaashan ayaa u gudbay gudaha waxayna ka bilaabeen toogasho, inkastoo dadkii badankoodu ay carreen, qaarna qolal isku soo xireen. Durbadiiba waxaa gudaha u galay hoteelka ciidamada koofi casta ilaalada madaxtooyada oo watay gaadiidka dagaalka, waxayna bannaanka u soo saareen dad badan siyaasiyiin iyo kugadoonsanaa qaybo ka mid ah hoteelka ay ku jiraan rag xildhibaano ah. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidamada ilaalada madaxtooyada ee ka howlanaa soo afjarida weerarkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in 3 dagaalame ee ciidamada ay ka hormareen qaybta sare ee hoteelka, halkaas oo ay sida uu sheegeen in ay doonayeen inay ka dagaalamaan. Waxaa joognay, oo yiri, meel aan ka fogeyn hoteelka markaa fahanay in la galay hoteelka, waxaan degdeg ku galnay, yiri. Hoteelka ugu horreyntiiba waxay indhahayga qabteen meydadka 3 oday oo yaalla bannaanka hore ee hoteelka. Gudaha ayaa sii galnay, waxaana aragnay ilaaladii hoteelka oo dagaalamaya iyo raggii oo u gudbay gudaha, waxaana jaranjarooyin ku fuulnay, oo yiri, qaybta hore ee hoteelka, ayuu yiri sargaalkaani. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri, markii aan xaqiijinay inaysan u gudbin karo wuxuu yiri inaanan u gudbin karin, uu yiri waxa uu soo degnay hoos qaybta dhexe ayaan uga nimid oo ay cabbaar nagula dagaalameen. Waxyar kadib waxay isku dayeen inay hoos u degaan oo baxsadaan. Askari ka tirsan ilaalada hoteelka ayay hoos ku dileen, waxayna isku dayeen inay ka boodaan derbiga dambe. 1 mid ayaana halkaasi uga dilnay, waxaana soo haray 2 kale oo aad u hubaysan. Wax yar kadibna bam gacmeed ayay nagu soo tuureen, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la tacaalaya weerarkaasi. Saraakiishan oo naga dalbaday inaan adeegsan magacooda ayaa sheegay in 2 nin ee soo hartay ay galeen guri dambe oo shub ah, hub kasta oo loo adeegsadana uusan waxba ka taraynin, halkaasi oo ay kasoo ridayeen rasaastii bumbaanooyinka culculus ay wateen, ayaa la yiri. 2 dagaalyahan ayaa weli ka dagaalamayay hoteelka, inkastoo la xakameeyey waxyeeladooda lana soo badbaadiyey inta badan dadkii ku sugnaa goobta, ayaa la yiri. Zaatee qaabkaasi ayuu weerarku dhacay. Dhinaca kale, taliska booliiska oo war la yaab leh kasoo saaray, halka dadka kalena ay sheegeen in ay dad badan ku dhinteen, taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa warbixin rasmi ah kasoo saaray weerarkii kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen hoteelka SYL magaalada Muqdisho hoos. Haddaba war saxaafadeedkii ayay hoos kusoo qoreen. 10 December ayay dhaheen waxaa la weeraray hoteelka SYL saakay oo ah 11 December. Waxaa ciidamadeena geesiyaasha ay soo afjareen weerarkii kooxda argagixisada ay ku soo qaadeen hoteelka SYL magaalada Muqdisho, iyagoo soo badbaadiyay shacab iyo mas-uuliyiin kor u dhaafaya 8 oo ku jiraan gudaha markii weerarka soo dhacay, kuwaas oo ka mid ahayn xildhibaano federaalka Soomaaliya.
waxa weerarka soo qaaday 5 qof oo argagax xisada u soo dirtay dhagarta ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaan la wada dilay ayay dhaheen. Waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel nabadda, ayayna si buuxda uga qayb qaateen muddooyinkii lasoo dhaafay in laga hortago dhagarta kooxda argagax xisada ee Al-Shabaab. Waxaan shacabka ka codsanaynaa inay sii xoojiyaan wada shaqaynta wanaagsan ee ay haatan leeyihiin laamaha amniga, annaga oo ugu baaqayna in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir, ayaa lagu yidhi warsaha xafadeedka. Waxaa sidoo kale ku dhiirigelinaynaa inay raacaan fariinaha ay hay'adaha amniga soo diraan ciidamada qalabka sida. Waxaan ku bogaadinaynaa dadaalkii wax ku oolka ahaa iyo howlgalladii ay ku beegsadeen argagax xisada muddooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo saameynteeda wanaagsan laga dareemayo magaalada Muqdisho iyo labada shabeelle, ayaa layidhi. Khasaaraha dhimashada sidaan xaqiijinay waa 2 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo 3 shacaba. Sidoo kale waxaa dhaawac fudud soo gaaray 9 qof oo shacab iyo askar ah, ayaa warbixinta lagu yidhi. Hase ahaatee, dadka qaarkood ayaa waxay dhahayaan isbitaalada dhaawaca la geeyey waa uu ka badan yahay, dhimashadana waa ay ka badan tahay inta ay booliska sheegeen. Ugu dambeyntii, waxaa idinka codsanaynaa, ayay dhaheen booliska, inaan u duceyno in wuxuu yidhi inaan u duceysan wuxuu yidhi inaad u duceysaan dadkii ku shahiiday weerarkii ay ka mid yihiin shuhada ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo shacabka, annaga oo tacsi iyo diiraanyaba la wadaagayna qoysaskii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa layidhi. Hase ahaatee, dad badan ayaa arrintani war badan iska weydiiyey, maadaama siyaasiyiin badan ay iminka soo hadal qaadeen meeshaasi oo 100 tilaabo keliya u jirta filla Soomaaliya halka laga waardiyeeyo haddii 300 tilaabo la yidhaahdana hoyga farmaajo u degan yahay isku jiraan. Xildhibaan kasta marka uu soo marayo halkaas ama hoteelka uu rabo, waxaa la leeyahay 5 ilaa 6 jagboonti ayaa sunkiisa lagu baariya. Hase ahaatee, sababta inankaas u soo galeen waa shirka, ayaa la leeyahay. Shabaabka iyo wardiyaasha madaxtooyada iyo aaggaas jooga waa shirka, ayaa la leeyahay inta badan. Hase ahaatee, warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Sidoo kale, siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay. Qeybaheena dambe ayaad ku daawan doontaa. Fadlan subscribe saar calan sida media oo kambeelka furo oo nala joog haddii aad idmo.